bismillaahi raxmaani raxiim. halkan waa xanta wararka qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a shirkii lagu waday madaxda dowlad goboleedyada inay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo baaqday. waa kuma musharaxa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku jabiso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. xog iyo xaqiiqo arrintan ku saabsan ayaan idiin hayna xilli xanta wararka ay helayso in dowladda ay bixisay gaari xabadda aan karin. dowladda waddankaasi Kenya oo ka walaacsan koox goosadka NFD oo war culus soo saartay. maamulka Puntland oo nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaawday xil aan horey loo arkin. madaxweynaha Hirshabelle oo ka digay in qalalaaso la geliyo magaalada Beledweyne iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqday xarumo ciidamada booliisku ay ku leeyihiin Muqdisho. intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii wararka aan idin hayno kuwooda ugu waaweyn. fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe dheh gambaleelka taawo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela muuqaalada aan soo gelino. warkii oo dhan wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa sheegaya inuu baaqday shir ay madaxda dowlad goboleedyada ku yeelan lahaayeen magaaladaasi Nairobi. ila wareedyo ku sugan magaalada Nairobi ayaa xanta wararka u sheegay in shirkaasi baaqday isla markaana madaxda Jubbaland iyo Galmudug ay kulamo gaar ah la qaadan doonaan dadka ka soo jeeda deegaanadooda iyo wakiilo beesha caalamka ka socda oo ay si gaar ah iyagu doonayaan inay ula kulmaan. madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ay hayd inuu ka qayb galo shirkaas ayaa hadda ku sugan magaalada Addis ee xarunta dalka Itoobiya. saraakiil ku dhow xafiiska madaxtooyada Puntland ayaa u sheegay xanta wararka in Saciid Dani uu maalinta berri oo Jimco ah uu dib ugu laaban doono magaalada Garowe oo uu dhowr toddobaad uu kaga maqnaa safarro uu ku kala bixiyay dalalka Imaaraadka Carabta, Shiinaha iyo Itoobiya. shirkan ayay dowlad goboleedyada waxa ay la lahaayeen beesha caalamka waxaana ay iclaamiyeen markii uu fashilmay shirkii 6 maalmood ka socday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. ilaa hadda si rasmi ah uma aynaan helin waxa fashiliyay shirka Nairobi oo ay ku yeelan lahaayeen wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 4 gaari oo ah nooca aan xabadda karin ku wareejisay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar oo ka tirsan musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland ee sanadkan 2019. wasiir Omar oo aad ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda ololihiisa doorashada waxa uu ka bilaabi doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose sida ay noo xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan fila Soomaaliya. koox madax ka noqon doonta ololaha wasiir Omar oo musharax ah ayaa hadda la dhameystiray kuwaas oo toddobaadka soo socda lagu wado in ay buuxiyaan magaalada Kismaayo kadibna waxa ku biiri doona Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar. gaadiidkan oo gaaraya ilaa 4 gaari oo aan xabadda karin loona yaqaano bulletproofka ayaa wasiirka gacanta loo geliyay khamiistan waxaana lagu wadaa 3 gaari in loo qaado magaalada Kismaayo halka midka kalena uu ku tagi doono si uu u isticmaalo inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. kooxda ololihiisa wada ayaa waxa ku jira xubno sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qaarkood ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya isla markaana ka soo jeeda Jubbaland gaar ahaan Kismaayo. Omar waxa lagu tilmaamaa in uu ugu horeeyo xubnaha aadka ugu rajada weyn inuu ku soo baxo doorashada maamulka Jubbaland haddii ay si cadaalad ah u dhacdo inkastoo uu wajahayo loolan adag oo siyaasadeed. dowladda Soomaaliya oo la sheegay in ay wadato Omar ayaa la aaminsan yahay in ay dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay wadato Omar ayaa la aaminsan yahay in ay hori doonto wax walba si la mid ah Cabdicasiis Laftagareen xilligii uu ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalkaasi Kenya gaar ahaan Nairobi ayaa qoray go'aanka Kenya ay ku xirtay xuduudda Soomaaliya aysan la xiriirin sababo amni balse ay jirto cabsi laga qabo koox gooni goosad ah oo ka soo jeeda ama ka soo ifbaxday gobolka Soomaalida ee NFD. wargeyska ayaa qoray in dhawaan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya ay la kulmeen magaalada Nairobi kana hadleen kooxda cusub oo la magac baxday xisbiga madax bannaanida NFD oo dagaalyahanadeeda ay ku magacaabeen dagaalyahanada xorriyadda. sida warbixintan lagu sheegay weli si rasmi ah
looma yaqaano tirada dagaalyahanada kooxdan ha yeeshee waxaa cabsi badan ka muujinaysa xukuumadda Nairobi. Kulanka Nairobi oo ay ku yeesheen saraakiisha amniga siyaasiyiinta dowladda waddankaasi Kenya ayaa looga hadlay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo ka qayb galay kulamada kooxdan iyo lacag la sheegay in kooxda ay ka hesho ka ganacsiga badeeco ka timaada Soomaaliya. waxaa farta lagu fiiqay qaar ka mid ah siyaasiyiintii looga adkaaday doorashadii 2017 ay kulamo ka dhanaa dowladda Kenya ay ka dhex bilaabeen bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Soomaalida degan dhanka dhulka xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Soomaalida ee Ethiopia ayaa sidoo kale la sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan arrintan sida ay dowladda Kenya shaacisay. wareegto ka soo baxday xafiiska gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Ali Salaad Diiriye Faarax ayaa waxa lagu magacaabay gudoomiyaha amniga iyo ganacsatada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool gobolka Nugaal. Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed ayaa loo magacaabay xilkaas isaga oo ka shaqayn doona amniga iyo isku xirka dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan guud ahaan gobolka Nugaal ee Puntland. wareegtada ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in markii la arkay aqoontiisa iyo aragnimadiisa iyo baahida loo qabo Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed xilkaasi iyada oo ganacsatada iyo bulshada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dalbaday in ay la shaqeeyaan ninkan ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ayaa si kulul uga hadlay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne iyo dilkii taliyihii qaybta gobolka Hiiraan ee booliska isagoona digniin adag soo saaray. madaxweyne Waare ayaa wuxuu sheegay in dadka reer Hiiraan ay muujin karaan cabashadooda ha yeeshee aysan suuragal ahayn in magaalada Beledweyne la geliyo khalalaase ama la burburiyo wadooyinka si xiisada loo sii xoojiyo. waxa uu carabka ku dhuftay in marnaba aan la aqbali doonin in magaalada fowdo laga sameeyo isla markaana dad ay jiraan lacago ku bixinayaan in khalalaasa laga dhex abuuro magaalada Beledweyne dadka ku nool isaga oo sheegay in ay jiraan dad ay ku tuhmayaan in ay ku lug leeyihiin waxa ka jira magaalada Beledweyne maamulkiisana uu tallaabo adag ka qaadi doono. waxaan rabaa inaan u sheego dadka Beledweyne iyo dadka reer Hirshabelle cabashadooda inay u muujiyaan si aan dadka iyo deegaanka wax u dhimeynin xaq ayay u leeyihiin dastuurka ayaana dhigaya xuquuqda ay leeyihiin weyata laakiin magaalada in fowdo ay ka dhex abuuraan rag lacaga bixinaya oo dhagaxaan lagu dajiyo xuquuqdana kuma jirto mana yeelina ayuu yiri madaxweyne Waare. madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inuu dareemayo arrimo siyaasadeed inay ka dambeeyaan xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne balse uusan doonaynin in uu ku sii dheeraado ka hadalka arrintaas. waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay Dr. Waare in ay hadda bilaabayaan cadaalad u raadinta taliyihii booliska qaybta gobolka Hiiraan oo ku geeriyooday israasaaseen dhex martay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland waa maamulka Hirshabelle gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Beledweyne duleedkeeda kala beer. ugu dambeyntii waxa uu madaxweyne Waare wacd ku maray in cid kasta oo ka dambaysa waa dilka taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan gaashaanle dhexe marxuum Maxamed Mucow la marsiin doono cadaaladda isla markaana ay ka warsugayaan guddiga baaritaanada ay magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya. ugu dambeyntiina ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray xarunta laanta ilaalinta canshuuraha xarunta hoggaanka ciidanka daraawiishta booliska iyo taalada dhagaxtuur oo dib u dhis ballaaran hadda uu ka socdo. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale kormeeray xarunta tababarka booliska ee General Kahaye oo taliska boolisku ay ka dhisayaan guryo loo diyaarinayo soo dhaweynta martida. taliska booliska Soomaaliyeed ayaa si isxilqaan ku dhisaya xarumaha laanta ilaalinta canshuuraha xarunta hoggaanka ciidanka daraawiishta booliska iyo guriga martida ee General Kahaye iyadoo taliska asluubta uu gacanta ku hayo dhismaha taalada dhagaxtuur oo hadda meel gabagabaha marayda. ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa talisyada booliska iyo asluubta ku bogaadiyay dib u dhiska dalka iyo gudashada waajibaadka ka saaran ka shaqaynta sugidda amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaana ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre intii uu ku jiray kormeerkiisa
uu xerada tababarka ee booliska General Kahyo ku booqday ciidamo loo diyaarinayo ka qayb qaadashada sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. dhanka kale ra'iisul wasaaraha ayaa gudoomiyay shir looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda oo lagu qabtay xarunta taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayna ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliska Soomaaliyeed. waanaga intaa saaxiibayaal warkii aad kala socoteen xanta wararka waad ku maasantiin daawashadiina mar kale ayaan xasuusinaya inaad dahdo subscribe gambaleelkana aad furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela muuqaaladeena qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb